sida defaultiga ah oo Microsoft Windows Server 2016 uu ku yimaado ayaa waxay tahay inuu update isku sameeyo automatically. Sida aad u jeedid, device-kan waa up to date sababtoo ah waxaa la jeegareeyay caawa oo maanta ah 7 PM ayaa la jeegareeyay. Marka waxaa jira services saas oo kale automatically enable ah sida Bitdefender oo kale, sida update oo kale. Marka hadaa fiiriso Bitdefender kana sidoo kale waa automatically update, wax configuration oo gooni hadda halkaan ka sameyn karto ma jirto, balse Windows update hadda ka hadlayna. Haddaan u laabano, waxaan rabnaa marka inaan isla fahanno aniga adigu, maadaama aan ka hadlayno enterprise level, wax macna sameynaya maaha in computer kasta oo update isku sameeyo. Marka sidaa u jeedid, waxaan ku baranaynaa cashirkaana waxay tahay Windows Server Update Services. Marka waa maxay Windows Update Services? Example oo kale, serverkan ayaa waxaa ku install gareysay servicesska WSUS. Kadib wuxuu sameynayaaba waxay tahay inuu internetka inta tago oo asagu download ka sameeyo wax alla wixii update oo Microsoft hayso, dan kadib oo halkan ku haayo. Halkan markuu ku haayo ayaa waxaa dhacaya in oo u gudbiyo clientiska. Marka waxaa jira siyaabo badan oo ugu gudbiyo. Marka haddii la yiraahdo hadirtaan clientigaanu update has ku sameeyo, kana update has ku sameeyo, kana has ku sameeyo, ayaga dhan mid waliba individual has ku sameeyo hadii la yiraahdo, meeshan waxaan ognahay in lagu isticmaalayo internet connection. Internet connection kan waxaa dhici karta inuusan awoodiisu uusan aad iyo aad u ahayn mid sarreysa. Marka waxaa dhacaya in congested ay noqoto oo aad iyo aad oo qadku oo hoos u dhaco, sababtoo ah server kasta ayaa wuxuu rabaa ama computer kasta oo client-ya inuu inta tago internetka oo update isku sameeyo. Marka waxaan ka hadlaynaa sida WSUS implementation loogu sameeyo. Waxaa jira si single server ah iyo si multiple server ah. Single server waxaa laga wadaa hal server haysataa, asaga wuxuu ku xirmayaa Microsoft update services-ka, kadib asaga update kasoo qaadanaya, markuu halkan keeno ayuu wuxuu u gudbinayaa wax alla wixii client iyo update u baahan. Waxaa jira dhowr server oo serverka halkan dhigi kartaa oo isla shaqay qabanayaan, wuxuu sameynayaa inuu halkan oo toos ula xiriiro Microsoft update services, kadib oo sidaas client-yada ugu gudbiyo. Marka haddaad organization weyn tahay sidaana fiican. Waxaa kaloo jira disconnected servers. Kasoo qaado kale, waxaa jira branch ayaa jira oo company-ga hadirtan company weyn waay, halkan wuxuu ku leeyahay xafiis, halkana xafiis uu ku leeyahay. Xafiiskan waa gobol aad dhici karta, meeshaanuna waa magaalo madaxdi oo waa headquarter-ka meeshu ku yaal. Waxaa dhacaya marka in la sameeyo, haddaan hal mar drawing ku laabto by mistake iskaga tirtiray, in server halkan yaalla oo la hadlo Microsoft, markuu Microsoft la hadlo oo download sameeyo services-ka, dan kadib administrator-ka halkan jooga headquarter-ka oo jeegareeya update-ka inay shaqeynayaan, inay wax kasta ay tahay, markuu ogaado wax kasta inay tahay, in inta lagu shubo DVD ama tape drive ama USB drive, kadib shipment loo sameeyo oo lagu soo deliver gareeyo site-kan, administrator-ka site-kan jooga ayaa wuxuu sameynayaa update service-ka ku sameynaya. Marka waxaa jira siyaabo ay isku hoos imaadaan oo haraaka kale ah ay isku hoos imaadaan. Waxaa sameyn kartaa marka inaad replica iyo autonomous mode labadoodaba aad isticmaali kartid mid kaareftid. Marka waxaa laga wadaa replica, in lagu install gareeyo replica server oo WSUS ah oo kasoo qaado kale main WSUS server waa kana, kasoo qaado kale midkan oo kale replica laga dhigi karaa. Marka waxaa la sameynayaa automatically inuu serverkan markii administratorka uu ka approve gareeyo update-ka, inuu kan inta la xiriiro update ku sameeyo, kana automatically oo update ugu sameeyo client-yada kale. Waa replicada. Autonomous-ka waxa waaye waa sida replicado kale, laakiin waa inuu local administrator-ka oo halkan jooga waa inuu approve gareeyaa. Meesha replicada oo ka approve gareynaya halka administrator oo halkan jooga, autonomous-ka halkan ayaa laga approve gareynaya. Marka waa muhiim inaad kala fahansantahay haraaka kala mowdka, sababtoo waxay ku xiran tahay sida aad u baahan tahay inaad u isticmaasho. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay database-ka la isticmaalayo inaad doorato markii deployment options-ka markaad dooranaysa, sababtoo ah waxaa jirta WID oo Windows Internal Database loo soo gaabsaday iyo SQL Server Database. Marka badanaa wuxuu isticmaalaa by default tan, balse haddaa organization weyn tahay, wax macnaa ma sameynayso inaad isticmaasho Windows Database Latimer. Marka waxaa u baahan tahay database gooniya in la isticmaalo, maadaama serveriskii badan yihiin, maadaama ay badan yihiin clientiskii, maadaama update-ka la keenayo oo tiradi ka batay, in waxaa loo baahan yahay meel reportiga iyo download-ka wax kasta lagu keep gareeyo. Marka waxaa loo baahan yahay server u gooni oo SQL ah, balse for now waxaan anaku isticmaalaynaba waxay tahay Windows Internal Database. Waxaa kaloo jira siyaabaha oo update process-ku oo u dhaco. Marka waa muhiim qofka technician-ka inuu fahamsan yahay. Phase 1 waxaa waaye environment-igii loo baahnaa horta in update lagu sameeyo, in la set gareeyo. Marka assess ayaa lagu sameynayaa environment-iga,
كدب ايا وحا لا اوغانيا ايدنتيفاي لا سمينيا وحا لا اوغانيا وحا ابديت او وباهن يحي كمبيوتراداس انفايرمنت تيغا يالو دن اما سيرفر ها اهادو اما كلاينت ها اهادو كدب ايا وحا لا سمينيا ايفالويت iyo plan markii update ka marka download lagu sameeyo ayaa waxa la sameynaya in test environment lagu sameeyo oo toos deploy la iska gama sameynayo marka waxa la sameynaya in test environment inta lagu soo tijaabiyo kadib la ogaado inuu update kaanu shaqeynayo sababtoo ah mararka qaar kood ayaa updateyada qaar kood waxay sameyn karaan offline inay computerka ka dhigan in service kamida ama software ku jira computerkaas inuu shaqeeyo marka ma qaadan kartid riskigaas waxa u baahan tahay meel aad ku tijaabiso inay waxaanu shaqeynayaan oo exactly identical environment ya environment kala hada ku tijaabiso ma taqaanid sida oo noqonayo iyo effectiga uu yeelanayo marka waxa u baahan tahay copy environment inaad ku tijaabiso oo serveriskaaga software-ada ku jira wax kasta meel ay ku jiraan kadib ayaa waxa sameeyneysa deploy ayaa sameeyneysa marka waxa kala loo baahan yahay requirements ayaa loo baahan yahay requirements kaas ayaa waxay kala yihiin software iyo hardware software ka hadaan ka hormarno waxa loo baahan yahay WSUS meesha lagu install gareynayo inuu ku jiro IIS server oo waa internet services ka waxa kale loo baahan yahay in oo computer-kaas ku install gareysan yahay Microsoft .NET framework 4.6 oo wax ka cusub waxa kale loo baahan yahay in oo ku install gareysan yahay Microsoft Report Viewer distribution 2008 iyo wixii ka cusub SQL 2002 Alif 2012 SP SQL 2008 iyo R Tuba labadooda waa loo baahan in ay ku install gareysan balse waa requirement-iga mid ka mid ah ku soo garaacsan kara qasab maaha balse waxaan hore u soo sheegnay inaan isticmaali doonin SQL server waxaan sameyn karnaa marka inaan isticmaalno Windows internal database balse wuxuu support gareeyo ayaa inta lagu soo qoray waa marka reference ahaan adiga inaad u haysato waxa kale oo loo baahan yahay inaad ogtahay hardware requirement-iga oo 1.4 GHz processor oo 64 bit ah waxa kale oo loo baahan yahay 2 GB of RAM memory iyo wixii ka badan waxa kale loo baahan yahay 10 GB of disk space in ka banaanta laakiin recommendation ka wuxuu yahay 40 GB iyo greater waxa jira marka serveriska hadda ka leena client iskan ina ku configure kartid markii update kala soo dejiyo automatically waxa sameyn karta ina group policy inaad ku dabaqdo oo client yadu automatically ay u qaataan update marka waa in tusi doona sida group policy ga loo configure balse group policy sida loo configure ayada computerka loogu shubo magu hadli doona koorsadan balse default-ga in tusi doona. Okay, balse waxa ogaataa kumbiyuutarada ku shaqeeya Windows 8 iyo server 2002 Alifka waxay isticmaali karaan baa waxay tahay option-ka ah automatic maintenance control. Waxa kale oo isticmaali kartaa wax alle wixii ka horeeyay 2008 sida XP, Vista oo kale inaad isticmaasho option-ka automatically download and update ama automatically install update. Labadaas option ayaa isticmaali kartaa. Balse marka 2010 joogto qasab maaha inaad update kasta oo soo baxa inaad update dahdo waxaad sameyn kartaa inaad defer ku sameyso ilaa iyo hal bil inaad dib u dhigto ayaa sameyn kartaa update-ka dan kadib hal mar inaad update ku sameyso marka qasab maaha constant update inaad maanta oo dhan ku sameyso